idimada amniga ee Nigeria ayaa meel marnay xannibaad dhaqdhaqaaqi dalka saaran waxayna dileen dadka badan ku dhintay fayraska corona sida ay sheegtay hay'adda xuquuqda aadanaha oo dooday dalkaas ka hawlgasha xadinta dileelkan la geystay ayaa waxa bixiyay dad telefoonada ka wacay ama u diray muuqaalo sida ay sheegtay hay'adda qaran ee xuquuqda aadanaha ee Nigeria NHRC oo ahmid laga leeyahay dalkaasi waxayna sheegtay in ciidamada amniga ay dileen 18 qof tan iyo markii xannibaad lagu soo rogay Nigeria 7kii bishii Maarj dhanka kale fayraska corona waxa u dhintay 12 sida ku cad macluumaadka wasaaradda caafimaadka dalka Nigeria shacabkiisu gaarayo 20 milyan oo qof ayaa waxa lagu helay 407 kiis oo COVID-19 laakiin ma jirto cabsi laga qabo in si degdeg ah ugu faafo dalkaasi ciidamada Nigeria ayaa wax horay loogu eedeeyay tacadiyo iyo xad gudubyo ka dhanaa bulshada ugu yaraan 1467 qof ayaa askarta dalkaasi dilan sanadkii tagay oo kaliya sida uu sheegay golaha xiriirka caalamiga ah sida ku xusan warbixinta hay'adda Nigeria intii xannibaadu socotay NHRC ayaa sheegtay inay heshay 18 dhacdo oo kala ah dil aan kala soconayn oo ay sababay geerida 18 qof sida ay sheegtay hay'adda tirada guud ee dacwadooyinka soo gaaraya waxay gaarayaan 400 ka kala yimid 4 iyo 30 gobol ee dalkaasi Faysal Cabdullaahi wararka telefishanka Star Hargeysa.